وسيل كوح برشلة آد بودك ما يدبك وح وقفتي آد يا آد بوح وقفتي داد كيف يبك وح يوم النقيان أو يقار وقصي ولي يوم النقيان وسيل كوح برشلة بكي مددير أي مانك كواي سين مرون لغا مرا كو مقام كايلة ده هاي مركنا وحاي مدح وين موسى بيه عبدية قليه سا وزيرة ده وغا مهدنا قين سيد أي منان توسيين ودلع سيين درجة ده دك مدن أوغا قون صدين أميد سريسا مهدنا قن كسو يوري ري بكي ما هاين ميد كوبان وحساو وها ميد كوب صدين ملقيه ومهدنا قلها وحنا وكل ميي مدح دقا ميديا مسؤولين دلين يرو وايليها وين يسيداسيو كل علميها ني علماء الدين كم ديسنا ميد كليا وح أبال أي أوغيهين أبال أي أقون سيهين أرين كودنو يهين أبال كاس أي عدكو قدان مالين تعد بحنتا عيدة كليا أي عدين أي ناية تهيقاسي كل ميي مدح شان قبصون تاو واقاسين كيدا أي أباب الكيدا بالها حوغ يا فلين تاو دولة دهوسي دقم دبكي أي قيبي kala duwana halkaasii ka qayb qaatay oo hadalka iska daba qaatay ay si kaliya laabaha u qaabileen darajada cusub ee degmada la dalacsiiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ku xigeenka iyo wasiiradiisa taasoon halkan ugu hambalyeynayna maanta degmadan Bakii horta markii hore la magacaabay ee bay ahayd magaalo madaxdii awdal la ahayd magaalo madaxdii awdal لكن dagaaladii sokeeyo maxay ku celiyeen siibay ku celiyeen imigraaday Soomaaliland madaxweynaha bixi uu qirtay inuu kor u soo qaado eedadi mu gaarsiina maradubi keenay waan ugu mahadnaqayna eedina waan ka sugeyna cidana abaal gelin ma ma noqonaya reer Bakii abaalka cid uu gashay kuwa guda weeyaan kuwa garanayaan weeyaan cidii abaal u gashay way garanayaan waxa kale oo ugu abaalnaqayna wadada naga xirnayd muddada Soomaaliland jirtay iyo intii ka horeysayba iyadana uu furay waxa la imaanta xaafad kamida magaalada Boorama taa maadeeda waxa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ka bacdi ma hadda labaad waxa iska leh wasiirka waxbarashada qaranka Soomaaliland oo dadaal badan halka ka qabtay wadada sameynteeda iminkana ku hawlan waxbarasho waxbayaha badan uu qabto oo inuu dhagax dhigo maxaa ku jira school boardina oo ka howlan hawlo badan uu qabto ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadaalka ayna wasiiradii hore ee dalka degmada ka soo jeeday ayna qabeen degmada waliba Bakii way waa degmada ugu qiimaha badan degmooyinka wadanka degmooyinka gobolka awdal degmada ugu qiimaha badan way dhanka saadi laga eego xagga beeraha tii laga eego xagga xoolaha tii laga eego xagga macdanta tii laga eego waa degmada ugu qiimaha badan degmooyinka ugu sareysa Soomaaliland ma ugu sareysa baan yaan oran kara waxaan anfici kartaa qudradeeda hadii la soo saaro oo wax ka shaqeysto dadka sidaan loo shaqeeyaa hadii la helo oo maalgelin loo helo si walba meesha loo shaqeysto inay Soomaaliland ku filan tahay degmada maanta haddii bii laga dhigay eedina waan u fadhinaa in laga dhigo laakiin waxa muhiim ah waxa aad mudan tahay in la gartay iyaduna muhiim ah aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha inuu gartay wixii aan u qalanay oo aanan weli gaarinay ee baan u qalanay laakiin mar haddii aad garatay inaan bii noqono aad baan kaaga mahadcelinaynaa waxa kale oo la dardaarmay dadweynaha reer Bakii oo aan leahay qofna waxaan isagu iska dhigin cid kama dhigtee degmadeenu inay bii iyo eeba noqoto innaga u hayna waxaan ugu haynaa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu samayno adeegyo badan oo maanta inaga maqan khaasatan ganacsatada reer Soomaaliland baan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan degmada horumarkeeda maqaayada ku taala burco kiiloga yaanyada ay halkan ka soo baxa inay kun shilin oo leena ay ku cunto oo ay ugu tagtaan rabnaa taana waxaa suuragelin karta wadadii iyo isku xidhkii waxaan uga fadhinaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay markii horeba Bakii markii horeba waxa ahayd degmo lagu tiriyo kulmiye maantana waa tiyuun dowladda degmada dalacsiise sidii sare uga celisay waan mahadnaqaynaa waxaan leenahay muusoog eedayadii way halkii bay taalaa dagaaladii sugayay baabiyeen taa iyada waa la sugayaa wadada dee adiga sidaad ballan qaaday wixii ka dhiman inaad noo firsana waan doonaynaa
oo dhameystirto ilaa lugay galiso deen naga shaqeeyso anaguna waan ku caana liseyna insha Allah dad caalan oo liseyna anaguna ku liseyna degmadii Bakii maanta hadda soo gaarsiisay madaxweyne sidii intaad ka soo qaaday bii aad keentay mar labaad aniga ku hadlaya culimada degmada culimada gobolka culimada Soomaaliland oo dhan anoo ku hadlaya inaad bii balas naga dhigtaan doona degmadani waxay u furan tahay degmada Boorama degmada Dila degmada Gabiley degmada Calaxayd degmada Garbada degmada Xeegu isla lugaya macnahan waxay leedahay 230 tuulo ayay leedahay haddii maanta aad naaragteen oo degmadii aad aragteen waxaan codsanaynaa mar labaad wadada ka soo bilaabantay Camuud maalintii la sameeyay ee ilaa ruqi la geeyay ayay dawladdu naaragtay maasha Allah laakiin wadadii maxay u baahan tahay laamaydii bay u baahan tahay waa 330 kilometir weeyaan waa 330 kilometir wadadii hadaan nahay ummada Soomaaliland aan sameynay ee ceyr gaabo tagtana waxay ahayd 330 kilometir wax ka badan bay ahayd waa 330 kilometir marka loo bandhigo 330 kilometir boqolkiiba toban weeyaan boqolkiiba toban mar labaad waad mahadsan tahay madaxweyne iyo dowladda maamulkaaga aad joogtaba wasiirka wadooyinka areeyaha wadooyinka wasiirka awqaafta intaa haddii wasiirka arrimaha gudaha haddaad fariinta noo gaarsiiso tilaad degmadii Baki taga waad u dhisi kartaan way noo dhisayaan reerka imaa wulwula gooyay wuxuu yidhi arooskiina tiisa la way ahay awalba waan qalaadinayay maanta se waa ku dhaydii buu yidhi waa ku dhaydii maanta oo degmada Baki dee eebay hanjigta sii kaha ina TP laga keeno ilaahay baa mahadda iska laho qofku wax ma bixiyee ku dhawaaq baa la yiraa ku dhawaaq mar haddaad degmada iyadii kor u qaaday dee muuqaalkaaga ku yimaadada waxaan la lahayn waxay niiq ha arkaan lahayne wax weyn ilaahay baa mahadda iska leh wadaday noqotay wadadu waxa weeyaan sidii baan u marnaa wadadu way furan tahay oo gaadiidku adeegaa qudaarta iyadii awal halkaa ku baarix garoobaysay ma baarix garowdo saacad baan u soconnaa macnaha waase ma roonwo inta Soomaaliland deggan waa wada mujaahid annagu buuraha daali iyo dubarre iyo ma fuulno kolba calanka joogaan dee dabada haysanay maantana kaasaan xagxanta haysanaa annagu calankaasaan ku dhimanaynaa Soomaaliland walaalaha iyaga waxaan leeyahay xadoodayna waa shaydaankan iska reebo meel kastoo tagtii Soomaaliland baa tiya wasiirka waxbarashada aad buu degmada Baki wax uga qabtay aad iyo aad buu wax uga qabtay dadka reer Baki waxay u mahadnaqayaan oy gaar ugu sii waliba mahadnaqayaan wasiirka waxbarashada wasiir waxaan ku leeyahay dadkaagu gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan dhawaaqaagay dhagaysanayaan waxa weeyaan waxaad tilaaday fulinayaan waxa weeyaan annagu si fiican baan kugu soo dhaweynaynaa waxaanan codsanaynaa meel kastoo la joogo dee in lalana waa annana taakuleeyo waa noo garto hadday dowlad tahay hadday shicibka Soomaaliland tahay waayo yaa la dhulka Soomaaliland baa leh yaa la dalka maan niga xignaa nigama xigno inaad nalad wataan ilaa halkaa nagala dhaadhicisaan xeeb baan doonaynaad lugahayaa nagu xidhaan dibad wax ku maqan ama daarada jooga dalkooga way qurxin karaan way wanaajin karaan baan leeyahay runkolka loo sii eego odhan kari mayno dowladay adagu wax qabo shicibku meel kastuu jooga Soomaaliland waa inuu mid noqdo midnimo wax ku qabto waa inuu qabiil sheegin midnimo dalka uga shaqeeya Soomaaliland waa mid qura waxaan sheegayaa maanta horta anigu markaan shucuurteeda iska soo qaado horta shalay markii la sheegay xalimaan seexan
وأيوة وحن كفر أحسن هاي هلك أنجرني دعما أهان يا سي بينو هاي بي بينو تجني وحنو رجينا يا بي بلاسني نتجنو ماذا حوينا هالسومالي لان موسى بي عبدي وحن لا هاي ماذا حوينا دعما ضبكي واتيكو هالجنتي إمي كنا وحن لا هاي علتر عرضو هروم ريا مركل هاجو علي جسجا وحن لا هاي ماذا حوينا هالموسى بي عبدي أنا قاكو هاد لا يا أفكا أورك هواينك دعما ضبكي وحن كاسوغينا وددا تنوغو تاغان هور تمانتا وحا ليري وحي إلكا إنداركا يامبي إلكا غويان وحي إنداركا يامبي إلكا غويان وحي وددي مانتا وان أركينا إناد محان قراي بورتي هوانكو إيوغا أورلا لغالب حيي إي هاديلا دون ررب تنوغو قادي مانتا صدن دقيقة أيو غاري وسي سعانيا وحي أغو نغول لاي مانتا دي أغو نغول نوا هويو يدلان وحن لاي هاي مهات انتاسي يا إنك بدنا بوان كوجو هينا موسى بيه عبدي وحن لا هي مانتا هدا تبي سكوس عشر حدا يدي مشر حدا يبون نقطتي أنا جوا هلك بشيرة هب علنك تيجن بان عرفت قفصنا بوحو سقيستون بالسياء إن بدنا بسود قال ما توا تيكو بيدو حلو لا وقفتو وعتر كور هيو إنت سيا وعجري ودا لا أو أديا نقو حدنا يدوم بور الحدود كحدنا وحوجا بالنوب باللامي إنك استون ما تمرنو haddana daruur kali ha toomay dhay ku filan yaa ku filan waxa leenahay waxa ka dhiman hal noo biiriyo ba meel bu ku fiican yahay bulshada halkan joogta waxa ku fiican tahay dhaqdhaqaaq iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walba mar xogayaha dawladda hoose ee degmada Bakii mudane maxamed faarax qalinle oo isaguna madashan ka hadlay ayaa tilmaamay in Bakii ay tahay degmo wax soo saar darajadan degmada loo aqoonsadan ay wax badan ka tari doonto kobcinta wax soo saarka kor u qaadida dhaqaalaha iyo dhismaha degmada iyo sidaas oo kale iigsiga horumarka waxaan oo intaasi ku daray in dadka reer Bakii ay ka midaysan yihiin inay u mahadnaqaan abaalkoodana u celiyaan xukuumadda xisbiga kulmiye ee hoggaanka u hayo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxaan oo yidhi dadu way koraysaa nasiibka ummada isdhaafiyay sida dhulka Ilaahay u kala ayaan badan yahay iyo ummadu kala ayaan badan tahay meel masjid baa ka dhisan meel suura ka qodan nasiibkoodii weey هذه هي منطقة دري دكمدي بكي أوسي هاي دني إيه نقطة وحنو جم هذا علينا مدحونا طلع ذلك هي موسى بيحي عبدي أو قرتي إن أي بكي كرتو أو هل كي جوتك دقاضي نقطة ما أنت بي وحنو جم هذا علينا وحنلنا مدحوني واد ما صنتاي واد ما صنتاي واد ما صنتاي تسواتا قطب كل بعض نور رعي وحها وضدا مدحونا طلع ذلك هي ما أنت إن كوا أنا هين مدحوني أيو بكي يمي wuxuu balan inoogu qaaday wadada Bakii iyo Boorama in la isku xiri doono oo qudrada Bakii ka baxday magaalada Hargeysa tagi doonto uu ka dhabeeyay waan marnaa shalay maanta ma joogno dad cunaha ka xidhan baan ahayn waan ugu mahadcelinayna madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne mar labaad baad ku mahadsan tahay inta waxaan raacinayaa dadka reer Bakii waa dad goba wadada aan gunahayn oo sida bulshooyin kale oo Soomaaliland jooga ka wanaagsan wadada naceeb maxay tahay balaayooyinka wadad amnigooda ilaashada wadad jacel ninkasta waxa koobka wax ku siiyo ku ka badan wax ku siiyaan madaxweynaha waxaan leenahay maanta waxa tahay musharax shalay adigoo musharax baa timid maanta waxa ku dheer madaxweynanimo reer Bakii waxay ku celinayaan abaalkaad u gashay oo ah in wadada maanta xinayd hooyadii 2 saacadood 3 saacadood la soconayay 3 daqiiqo magaalada Boorama lagu geeyo abaalka reer Bakii way ku cilinayaan ku bishaareeyso bilaadanka nidaam walba intiisa si wasiirka wasaaradda waxbarashada horena waa wasiirka wasaaradda qorsheynta waa cid ku asteysan wadada juudiga ugu badan gelisay waa cid ku asteysan mar labaad talcaada degmada Bakii inay noqoto B isagana waa uga mahadcelinaynaa madaxweynuhu wuxuu xushay ciddi ugu habboonayd marka la yiraahdo Bakii ee maanta Bakii lix jaleed lahayd wax ka tar lahayd waxa la yiraahdo madaxweynaha waad ku maasan tahay mar labaad 3 iyo 4 ayaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee kamid kanayna waxaan leenahay waad maasan tahay madana madaxweyne anagana waxaad naga sugtaa sidaad noogu listay inaan kugu hanbayno madana madaxweyne waxay nagu soo hadal maalintii 18 May waxaan kamid ahay mas'uuliyiinta degmada joogta quruxaydan idinku noo yeelan mayno wax walba oo quruxo degmada yaala idinka ayaa noole waxaan leenahay sida wanaagsan ee u dhig ugu noogu dhigan ugu shihiin ee inaad wax noola qabataan oo diyaar ka noogu tihiin maalintay nagu soo aadanay maalintii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo waliba maanta si ka weyn sida hore loo xusayo waxaan doonaynaa inaad lagala soo qayb gashaan